اوكي ان ده اطول اللي ابطابك وحا لغا هاد لاي برادر وحا وي وا دين رهاية لابي حزبيان سوصانيا مدوحينو كوحيغينا سوصانيا محانكو رهدا سوماليا ان ميش سوماليا اكي قران جلتي سوماليا as a Muslim nation وحانكو بدل يا سوماليا as a secular nation ان حدود دي محانكو رهدا يا يري يا يري سيدا كل ميو يا يري بلداننا يا ورنكت ريدي كلس وعاكو سينا I want to give you the award of Somali Twitter Mr. Waha Ramanku Hadla Leo. No, it's not really, it's a fact, man. Who is he talking about? I have the draft. I DM you the draft. Kulmis wa kulmis wa idha ad wain la yaqaano tariq Somali kule ad nimada asu da gafi or kulmis wa listen, war samo no shay qofka ka hadli solo tari waddanka wuxuu rabaa inuu ka dhigo secular no shay nikad uu wacdin wadaba birmada wada aniga I call him buldanana that's what I call him who's that no who's that come on you know I'm talking about I don't know actually I'm talking hasan shiban ka hadlaya wuxuu qoranayo brother islam only in disrespect ku tahay somalia muslim ka dadka muslimka ayay waxay ku tahay radio columns the three choices were Somalia and wadan muslim ah wadan muslim shafi'i ah iyo wadan and labadaas way wadan oo secular ma maarkin okay let me tell you something so the choice was do you know constitution kan loogu talagalay in 90% ay complete ahay qobada ka leysana laga soo guuriyay 1960 ayna yahayeen qodobba lama taabtaan oo base u ah like alank land qaranka luqada diinta inay tahay wax oo afti loo qaaday oo haba yaraatay lama taabtaan inay tahay moogta autoritas ya taabta kuwaasi ma bal taabanaa dadada baarlamaanka iskale ma iska deysaana wixii kala waranooga oo noogaan kaadasha maasha maula maaha dad ba jooga oo nabadeen nolola inaa dhageystiin waa xabaab malaayiin ba wadankan maarkino soo noqonaayo dowlad ba la dhisaya get ready for that we'll have a great weekend Wait. Abixna joke radio. No one joke. I want joke. I'm celebrating. Jenny, go in. I'll run it. What is the matter? As they have you, what the go hack attack and USC. That boy has sent a Delka Karamba kitchen, but remember chilling. Ura Ahmed Ralehau and other Ahmed Agatu tag and tie and mention Hoga. I'll take Barubana in a Ninka in other camp. Well, Uchu have a cemetery like your and Adka. Why? Odagii Kanada galay oo ma taqaana co-host uu noqon jiray ninkani waa flaago hadda waa meelo badan baa laga soo eriyay anaga ayuu noogu soo galay asylum yaa waka asylum ku wasiinay waana ogolnahay hana la joogo wuxuu ku hadlayaa ku hadlo laakiin sida uu la socdo waa ninkani waa nin flaago kasoo flaagoway xaliima ninka Kanada galayaa waa Halima Gutaal buu kasoo flaagoway odaga ka baxsaday Minnesota oo wax lagu heystay we don't care but like let's keep going okay marka tiri ninki Canada aad waxa maleena professor Kigami la kaali samboday okay adoo aan diibina Ali Samatar sunuwa oo maasuuday gurigore masuul master kulmiye oo kul mismiyo hamse kulane idaacad radio kul mis walaha warsamow horta markii horeysa hadaad rabtid inaad ka hadashid aad public speaker aad noqotid oo analyst aad noqotid markii horeysa waxa ku waajib horta afkaaga inaad hagaajisid oo suugaanta bartid waxa laga hadlayo dhaqankeed inaad lihiitid afkeedana inaad lihiitid ba laga rabaa marlabaad kara dadka inaad istustid waad sii jeedaa sawirkaaga waan arkaa si fiican ma ku qana ambassador warsame soo tiiso waxa tiri Cali Sabatar waa horgal radio kulmis baa kugu qoran meesha macali baa horgala amise kulmis baa horgala ahayd waana dadka uga adgu jawaabta ada istuqeynayo horta istaa siyaasadda Soomaaliya qofka wax laga dhageysanaya
اللي يسوي هجنا يا وقف كدوني إنه صومالي سكوادو وأنا أتمرك أول صف فارس وأنا خسر الكريسا مدعوين هاجة جمهورية الفدرالية الصومالية مدير حسن الشيخ محمود مركز صدق فرماتنا خسر الكرين كرتا وأنا احترامي كرتا رجع سرق المادير ويا الصومالية أو كرسي سياسة سكو هيا شري أي حسن الشيخ محمود مدعوين ورا الفدرالية الصومالية محمد عبد الله فرماتو قدر لا بتر قلت لي وعثميني هلكا انا واخا اركتد وي بنتلان يو واخ لا يراخدو اي ديبره او تاي ما دغيستي وزيركا ارمها غودها توها ما دغيستي وزيركا قشرينتا محمد سعيد فرعون ما ارنتا غاتشا كانت اي فخر بها جرا سوق ده احمد سوق ده واحمد وكادي دي وحيابا لا هادليا وحير حمدا بطلان يفشل كسياسيات يكوي مز هجان كبطلان إذا صبت هذا بطلان كل عدو ولبا الوتر ووص ووص صار نقطي وعاد دو وبيكني الكذي جسد إنه مرة بعد صار نقطي أحمد مدوب ووص صار نقطة صدحي كان لب لب أمد بنك لب حياه ودها لحدني لح وصلنا يفرت كلب حس عبد الله هدني عنا دتك ودك شو قبارنا أنا من هنا أنا دتك والله يلا سوي والله من هنا كان أنا ساعرته ورسوا له ورسوا على الربع أنا نعررين هذا وعر يضي وعر والوافر يودي سلامي رضوان رضوان بقى كحجة أمورنا والله ما أنت ورر ونيو أرتان وحربين الربج أرمودن تفتو أرنتا سوماليا سوماليلاند سومالي سوماليلاند يوتيوبية أرتا سوماليلاند سوماليا dadka Soomaaliyeed yani dibaato ay soo martay ah in gumaysti kala qaybshay oo qolaba gaar meel ugu xulay dibaato lamida tii Italiaan ugu soo maray xilligii French Revolution ka koyra hor Italiaan ugu soo kala qaybsanay meel Sicily Nepaliski meshere Genova Austria-ska ay sidii qaar Francis Bas gacan ku hayn sida Ethiopia maanta u joogto bay dhaba iyo gedo iyo dhulka u joogto u maamulaysa qaybna Austria maamul jirtay qayb Francis ka maamul jirtay qayb Ingiriis qayb Spanish yaani mugdigaasiyadu ku jirtay laakiin se way ka baxdayadu oo xilliga revolutionka ayaa Francis ka caawiyay markii damaan dadka yaani gumaysiga iyo silciga kala qaybsanaanti وعادفت بيدالي سوحل دخو سو إيطاليا أونو وحل دخو يعني إيطاليا مد نقطة ودد كاسم مدوبان حتى اللحجدو دي باكلة تغي سيدا يمكن سومالد أوكراو دا اللحجدو نقطي أي دد كال تريان نغان اللحجدو كالتغي لكن سي قبن نمدون أي كون مدوبين ديبنا مي إيغن مردن بيتو سيدا أم مدوبين قدال بمي فيرن دد كسوماليات هدي بيدي كيدي لي هاي مركاي حرية دقاتين لمان تودمي ودقالن كلا وقت بيقاتين Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa ugu horeeyay labadiiba isku biiray dadka caadifad baahaysi caadifad aad iyo aad u weyn baahaysi imiga tusaalahan gabayga timo caadatriyo markuu lahaa Soomaaliya isxunaysa sadqa qeyla dhawaaqdiyo surub layso cabaystiyo hadba soof la xabaari saraya dami weeydi kiladiisuna saaqday kiisad qeyi qabiile isu saara gacmaa saf walaalo ka yeelo saaxirkii kale guri saaxirkii kale guri sareeyo munusqamu aan sidoo yahay eegne kan nasiib kan nasar dadka qabkaas ku jiray hadaba maxaa dhacay dagaal bala kala dagaal ko lagu soo jabo waxa la doonayay in Soomaalidu kala soo xoray way xoray Soomaalidu Kenya sidii ay ku tagtay Djibouti ba u dambeysay 78 niyad jab ku dambeysay Djibouti ba Djibouti waa tagtay labadii wada joogina waa kala tagen oo siidlay niyadjabkii ka dhashay Soomaali waxay dib ugu noqotay kala qaybsanaantii iyo qoqobkii iyo qolo walba inay meel tagto haddana tii Soomaaliya la oran jiray baa sii kala tagto shan meelo tii noqotay inaad markaa Soomaali yaani ma ideal inay nahno Soomaali mid Soomaali gobnimo Soomaali wanaag Soomaali xuquuq waxay ku tahay in midowdu Soomaaliina weelaloodu yaani qofal buu jareeyta laakiin reality-ga dhulka jooga isma qabilis idealki
يوحن دونينو يوحى إمك ترى أنا عن أركنه اسمه قابلش ساسترتيد أنشر سمالانو وحن آمسنا هاي سوماليا هي سومالي لان إن أنا اللي بضع سد بس قابل كرين حتى أتليست أنا سو قابل كرين إن هل ترى نقلان إن لغيا با إن يونيونيو إن محاكمة جيبوتي سوماليا سومالي لان صدح حرطة هي إن يونيونيو وحكر يسوع ده شقيس كلي وحكر ينسوي مادة لكن صدق كائن مرة والله يسوع كانوا وأذاك تاين المعارك ساس درتيد أنت اللي يسكت لجيران لها إن لك على فقاوان ما أنت دستورك الصومالي فرتينا أنا وحنو أركا إنه يهي حريدي الله يلي ماشين ربيب رب ميجوريد ميلا ربيب رب ميجوريد دستورك أنت صدن قوبي يتمنى كاستنا بوحا حكما أواها ورسومالي لان أنت كإيمان صلما فري وايو دستورك إن هذا ما يرانا سو حتى يجدو إن هذا مكان أنو ينو سميسان ما أنت تيبا لورقا الحمد لله والله أنا وحنو أركي حسن الشيخ محمود إنو أركي رياليتيغا ويسيدي والكمفورتي باشان ميلون نغطي وتسوكيني كرلا أباهي ما تسمالي لأن هذا الكيدة بدا تاسواتها هبكا هكا حسن كيباحيا إدادك كلاية صوماليات نوو أو عمتو هايو هدي بيدي كده يبقى إيش وحنا على ما تغير باص الستان أنت سكت ليكان أي واحد لوك ليكان أي تو بيدن أي واحد كده حجري وضمان الشيء أي كلهم كان يبقى باص كده جنبيس كوحنا عايز كسرة ولا لوبان وسي مادة أتليست هدي كلام أي كلام تكانو سو كلام كوكو أي أنا هو كلام كوكو عن تسواتا تن أي تو بيه سمالان هرت أي تو بيه سمالان أنا مش أنا يعني واحد شعران لها أقوان سيغاسيوني سومالية كيمات والسومالية ناقوانسطو أنه حرة دبتنا نيتوبية شيس لقل لكسة تيميو إيمويدي مركا واحد نغطينو نيتوبية لديل كرين نيتوبية وبقلي لباتين مليان وبلا بضا وودن كأوغو بابليشن كبضان إي بلا بضا بقلي لباتين كمليان وكاستمر وحي دونيا وحي وحي سو ساران أردن إني دوفيان وداعي ومرتو وكو وحي يكو إرساقات يوح لغا شدي يوح لغونا يوح لغو دقاقبا أو باهيهين أي لسو دقيانا وبقولي لباتين مليون واحد لسو دقيان جناح سيقاسي ويعني أنك وحنو يهي سبستانشل مادام الماشن إنت نسو تنانا دو دهي بابليشي كيغنو يريهي طالي رعور دينانا هاي دقالا هيغنو يريهي يعني وح وين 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 بيداد كيغا تريسان يضي ساعت هاي حتانا وحو البرس كيغي وحو البرد بكيدي لي يد افتي دبا ماركر انو يسو ايغو اريتريا تصالحان وحاي ستا ايتوبيا اريتريا لو مليون بيت بابلشي كيد ومراني دوري سكاشكي حدنا ايتوبيا او حاي ستابا او كاتاليس او عيدان بادير لي او ملتري لي او وحو البالي اي هاي سنكري ويد ايتوبيا لولكي يدو ميرو البكتشوكتا حدنا ما هبط دو كليا دل كوردن بيهيست لكن سلو مليون aya la dagaalamay wuxuu kor weeyay waxa soo baxay dambaanay u siisay xuquuqdooda ay lahayd in referendumkii ay qabto oo loo codeeyo saasay ku baxay Ethiopia way ka soo way aragtay xuquuq iyo qaqab iyo bahalkii dadku ugu istilaawaan heshiisa tusaalahan Europe dagaalada dhaxmaray abid wadiyabaysa wa dagaalkii koobad xuquuq ka dhacay Europe ka dhacay dagaalkii labaad adduunka ka dhacay Europe ka dhacay iyo isleena European dad walaala oo isku meel ka soo jeedo oo wuxuu waa Caucasian waa isku diin واسكو بقرتويين باهيستي قمتي ستاقي دقال كلا بدا دونك ما نتو دماري وحالي سمي وحالي وردات كنسي آن الدب السوق اللينين حدودهاني وحانيو آن أسامين وقتلات كنحيسا يوروبيان يونيونكو وحو كتلا شي سيد لوغو هرتاقو دقال لبا دقال سدحادو الدون إن آن يوروب كدقين آي لوغو هرتي مركا هدي إتوبية سمي لانسكو أفكرتان إن علاقات كنو عاس السميستان anu waxaan qabaa hormar laakiin si waxaan ka jiraan laha iyo dowladda Soomaaliya ka timid waan ka baxay formation tii Ridwan adoo mahsan there's open secret going around oo MOU gii waaba dhintaba ma wajiraba oo secretly to be ka baxday laakiin officially publicly inay dhahdo marabta wali taas aba suuqa ku jirtay adiga waa maxay arintan ka hadlaysid laakiin haday jirto haday arintan dhacdaba battery to be 120 million wa customer battery laakin deal ka sidoo qoran yahay day dhacdaba the customer ma aha anymore because wixii rabeen ba way helayeen ba moqta wa ba free ba ku helayeen ba so an ashuri waxas ma ba jiri doonto laakin ku soo noqo an MOU gan
وحاب اللي ليه هوا وليه قد بي لكن إثيوبيا is not ready in officially publicly at هذا تندلسكو هستوى تهدى اللي ليه سودوك ورطورة وسؤال في عن سؤال آدي يضفي عن بيديس وحوية يعني هرطا إن إثيوبيا إني كان هايستيمك أبي مركوح يمي كرسيغا وحو اسكو دي مركيبا إساقا مرول بتارجت السوحة access to the sea وحو اسكو دي إنه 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 دلك اللي رأي إريتريا هشيس لقلا أفوير قواتين نبض النقطي وكوي دندون كني وكوي وذي شوقي هشيس بالسوق قاعد هذا ما هشيس بالسوق قاعد إن صدق كيس سنة تكرايق ودلك كتليني دول إريتريا كقاضي لكن سمر كي مريكان كيو إثيوبيا اللي هشيسيني لاس حيو حد كإريتريا إن لو سعليه way hayu ku dhaabi ana dhulka ka hayu suulaya tigreegi buu tigi tigreegi way diiday warnaga tigbi kuna waxa ka sheekay tigreegi maanti diideen Ethiopia dagaal buu gali dagaalkii tigreega wax kale kama bilaabmin dhulkaas Eritrea in la siiyo Ethiopia na badi hesho access kesho waxa dagaalka ku baxay lacag gaaraysa 20 bilyan oo dollar Ethiopia ka khasaaray waxa ku baxay oo naf ku waayay labada dhinacba 600 oo kun oo qof ay ku waayay intaas oo dhan Abi Ahmed wuxuu u sameeyay su access badeed u helo wax kale uu sameeyay haddii waa 600 oo kun oo qof laga yaabo maamul goboleed dhan oo Soomaaliya inuu meshay in intaas ku nooshay hadaba Ethiopia bad meshay maya Soomaaliya na qos meshay maya labadiina way isla doonayaan meeshu marka 600 kun oo qof ku dilay 20 bilyan oo kharashka kaga baxay ma kula tahay Soomaaliya u soo hanjibtay oo kaga noqonaya taas waa taa ka noqon maayo ta kala aan soo noqonaya ah een hadii biidankeedii leeyahay een badi bilaash baa u siiseen marka ganacsiga noqon may horta niyow Ethiopia military base ka laba maad u doonaysa mid waxa weeyaan Ethiopia waa gun for hire Ethiopia imaraadka dabada ka wada iyo wadamo kale waxa la rabaa in halkan la soo dajiyo dabeetana ay danaha reer galbeedka ka shaqeyso bada cas danaha reer galbeedka inay ka shaqeyso marka waa gun for hire Mareykanka Ethiopia markii galeysay meel sana ugu diidana Soomaaliya laakiin sala aqbalisiye galbeed guri waanu gal taas waa taa talabaad waxa jirta imika salaahan wadamadan een West Africa wadamo badan baa ku jira wadamadan ruushka raacay ee ka mid ah Burkina Faso een oo kale waa badi waa laga xidhan Nigeria iyo ka xidhan wadankii kale ee Magano way ka xidhan dadku waxay ilaayeen shidaal waxay ilaayeen light ka ka go'ay waxay ilaayeen basic medicine because malaha access to the sea malaha wadamadaas Ethiopia marka waxay ka qaban baqanaysa hadii ba ay dhacdo scenario ah inay wadanka ayna wadamadan ay badal leedahay ay mid istilaan intaas oo kale lagu sameeyo dadana 120 million oo meel energy u soo marar aan lahayn meel cunto soo martaa lahayn meel medicine soo martaa aan lahayn wax la wax ka qaban karaan aan jirin maadaama ay ciidan badeed aan lahayn oo wax la saaro blockade marka labada maad oo jiraan haba u badnaato tan gun for hire ka ahaato waana ka baxo lahaa fiiri ridwaan laakin su'aashii si fiican gun for hire ka aan kuma weydiin magtu waxaan ku diiyay hadii ay Ethiopia badaa hesho oo deal kasi hadduu qoran yahay ganacsi qaybta ganacsi customer ma noqon doontid sawto deal ku hawa waxa la yiri 20 km baa la yiri nolosha sheegan 20 by 20 inay tahay iyo 20 km square inay tahay labadaba waa wax weyn oo dekedii airport oo hataa tuuliyo laga sameyn karo waan marka hadii ay hataa ay ka dhistaan deked adigan you lose your advantage and medical hadii u laabatid oo aad tiri waa in Ethiopia badrabta aysan ka tanaasuli doonin waxa ku sababay dagaalka Tigray laakiin dagaalka Tigray wuxuu aasaaskiisu wuxuu ahaa doorashadii ay waceen oo ku yiraa hawcin adiga laakiin waxa aad tiri waa baday ahayd and 20 billion baa kaga baxday tiri marka to avoid 1.5 billion ee Djibouti siyan ay u qasaariyeen 20 billion miya marka soo dhawaa marka hort waa sax laba su'aalood dunida ka weydiisay boor taasu tan dhaq aan aad tiri dekad bay samaysay horta walaal
لباتنك كيلومتر وارون لينو معدن أنا قلنا موجي أدقنا موجي and لكن سوى naval base بلدي وعيدم عيدم كلية أيوم بقى مكرين commercial port معها لكن سوى حشر دونتا إثيوبيا and هدي بين كده ليه تكده بربر استعماله صار وليبا مو وضع استعماله صار بقولك هو بقول ما استعماله صار and واحد لسه دقيس واحد كلاسه دقيس لامو port إم برسنتج بكلاسه دقيس تشبوتي سيدي بوغو حنان صاحبي كلاسو دقيسا ان دكد بربر لكن كووتو حنان مسا ولي با امكسا المقمق ليو بقول كي بسودن ايتوبيا واحد لسو دقيسا واحد مرينسا بربر ان اودي حد سومالي لان واحد لا وحو غدح جيره ما جيران حدي اي سي سو دكد ايتوبيا ان واحد ايتوبيا لو سمينيا انا واحد لو سمينيا واحد لا ساريا ترانسشيبمنت اهانو بي كو دافايسا waxaan bixinaysaa un fee ee wixii loo nijeey tollski iyo customs ki iyo wixii ba meesha laga saaray waa aan la fududeynaya si alaabta markii saa soo degto si yar fudud markii ba dalka u dhaafto oo idinka daqalalan u timaado wajale en lacagta lagu waxaan kaloon maqlay lacagta la is dhaafsanayo in ay noqonayso Ethiopia service ka ku bixinayso lacag biro kala ah en Somaliland la siinayo malama electricity wax noocaasa deetna ay Somaliland ku dhaqayso lacagti birti ku soo celinaysa Ethiopia si aanay hard currency ga imka Djibouti hal 1.5 billion dollar baa ka baxa oo dollar ah lacag adagoo Ethiopia lacagta adagoo ku adagtay marka oo Djibouti waxay ku tii dollar ahaan ugu sii laakiin Somaliland birti bay ogashaa en saasan taswaata طلبات سؤال هذا طلبات هاي سؤال هذا اللي أضرب هاي دي مش ده وإنسان كتنازل بكوز أنا جوا حن سوقت أن توبي وكتنازل شيء لكن public لإني شكت ولي مرة بتو أنا إلو أبي عيبه بجار هندت كيس كوعي ومر بيو لكن هذا جوا كوسا ويس إنه سكتنازل دجالو هو هذا بتر أرنتن أو بعد كوسا لسنت لكن and is generally known in a head أرنت دورشة ده إتقرأي قودها هو عين دورشة ده هو عين ay maamul gaar ah ee samaysteen ee dagaalka ku saleysnaa adigana waxa tir 20 bilyan ugu baxday markii doesn't make sense 20 bilyan inay ku bixiyaan meel inay u baaqato 1.5 bilyan ee Djibouti siyaan okay 1.5 bilyan horta 1.5 bilyan anoo abi ahmed afkis imi waxaan la joogay ninka ka gaame odiga ta en ah in Ethiopia ay isku tigreega isku dileen dulka isaga inooga jawaabi doona isagaan u dhaafaya taa in hadii bidinkeed leeyahay 1.5 billion buu u qasaariyay 20 billion horta niyo markii dagaal sibiq buu ku galay ninkan dagaalku sibiq buu ku galay wuxuu isla siiyay rafuud bad markii uu ku soo afjarsaa dagaalku inuu saan noqonayo oo damage intan leeg ka imanayo mu filaneen en waxyaabo badan oo shisheeyo iyo waxyaabo badan oo way sii prolongayeen oo sii dheereeyeen en marka costiga intan leeg horta markii hore uma cabirnay sibiq uu ku gala laakiin isagoo ka hadlaya Abi Ahmed costiga Ethiopia kaga baxa Djibouti ayaan dhageystay wuxuu yiri 1.5 billion ka wuxuu yiri saddexdii sanaba waxaanu dhisan lahayn geerd cusub haddaba saddexdii sanaba lacagteena kaga baxday Djibouti waxaanu dhisnay geerd cusub Ethiopia dhaqaale inta lagu soo gelinayo marka saddexdii sanaba geerd cusub loo dhiso اما صدح لي سنوات بروجكت انتا لايك لو ديسو اي لحكتا سنو اسيف كرود يعني كومباون لحكتا سمارك كومباون كرودو صدن سنوات بروت كلاسو ديكس صدن سنوات 1.5 بليون قدفو امي سيطا وان عشان يافرتن مليون وريد وان عشان يافرتن بليون وان دافتا وريد لباتكي بليون تكراك قبحي هدو كو قوليسن لها ماركا وحو دونيا لونج تيرم كونتن سنوات 1.5 بليون قدفو عيداك بضان marka walaal Ethiopia 120 bilyan weeyaan waan ka sii badanaysa badna way doonaysa Soomaaliyana awooday maanta ku celisa male en hadii bidinkii dhe Soomaaliyana yadi baa willing ah oo la soo taagan ba war waa kane waxaanu kala hagaaji marka ma umalaynaya en wasiirada Soomaalidu jacshay badan ka hadalka oo turjumaa laakiin ninkaas dalka inta leeg ismu qaawiyeen wuxuu barito la ka noqonayo waana ka baxaa ها هو ما سنتا إبراهيم أنا سوي عبارة مالنا سلام إبراهيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا هو ناكسن يو شمعي ولاكسن هذه هي بني السلامة أخياتها
waxaan rabay uu kulay wadii guri guri maanta dhowr kemikal buu isku daray oo isku soo kiciyay kulay marka bal waxaynu eegaynaa waan anugu kulay fiyi ku darsanaya meeshan fiila soomaaliya oo iminka naanaystan fiila wardhiig la qaatay waxa ka socda iminka iyo yaa dani ugu jirtaa waxaan fiila soomaaliya ka socda xasan waraaqaha yaryar qorqoranayo wax cusub baa ayaa soomaalida ku cusub mise waa wax weligeed ma soo jirin taariikh haddii dib loo eego waxaan cyclekan soomaalidu dhowr iyo lixdan sane kasoo jirtay dastuur la qoro mid la tuuro mid kaleoo la qoro mid laisku diido wixii ka soo baxayna waxaan u maleya dee haddii dadku weeyaan ay taariikhda wax ka baranayaan dee midaheedii waa lahayaa kii lixdan kii la qoray waa tii gobollada qaarkood ay diideen soomaaliya somalilan badankeeda waa laga diiday degmada waliweyn baa ka cod badatay gobollada waqooyi xilligaas oo dhan markii ishugaas yimi wax laisu joojin maaye saasay sax ku tahay xisaabti waa la wadaya wixii waxaa intaa ka dambeeyena dee hawshu halkay tagtay imika caawa dadka qof soomaaliya oo af soomaali ku hadla looga sheekeyn maayo kii marka xilligaa la qorqoranay waa kii afweyna tuuray markii dambe dabadiisa ka tuuray yidhi caqligagan dadka ku xukumayaa ummadii madax isu geliyey halku ku dambeeyeysna waa tii usoo qoxoontiya ku dhintay nigeria diyaaradda baa musqusha laga soo qaado taariikhday macnaha ay ku taala kan iminka xasan wadwado oo ahaa uu lamid iska macno daran oo cid ku faa'iiday ama soomaali uu kala qabtay oo kala badbaadiyey ama qof soomaaliya ku liibaanay oo dastuurka wax ku qoran baan manaafacaad ka helay aan u malaynaya anigu kolley un shaqsi baan hadii anugu maaraga dadkan arkay ama ka dheef ka helay iyaga inuu sheeg marka kaa xasan wado horta wax weeyaan waa noocaas waa wixii uun hore loo walaaqi jiray wixii lixdanka sano uun la walaaqayo kama duwanow taas waa taa marka iminka sidan uu wax u wado anigu kolley waa soo dhaweynyaa waa cumaalaqii in la cumaalaqo waxaadna ka arkaysaa caqliga siyaasadeed ee koonfurta yaalla sida u samaysan yahay reflectionkeedi weeye ilaahay baa ummadda ka tusay kaadi dhoox bal wax ka tusay dadka laga tusa waa imaarad weeye laga muujinay farmaajo xagga tegey ebel baa xagga u socday mar farmaajo oo nationalib seegan jir oran jir wadanka lagaajay madhow jir jir aad qabto iyo nin walba tuuladiisa ha ku noqo xasan shale shiir kole meel ayaa ku qalanaya geel 1991 ku qoranta kuwa kasii hooseeyana dee laba sheegi maayo meel walba wax weeyaan wax buuxiyo raboodadoodii iyo iyagoo fideoya laga dubayo ilaahay fara kula jira dadka noocaa backgroundkoodiya waxaa laga sugayaa marka waxaa laga sugayaa wixii lasoo dhaxlay uun inay halkaa kasii tiriyaano ay dabada kasii wadaan waana wadaano jid fiican marinay war fiiri nihow ibrahino af joog looma adigaa la yiri xasan sheekh maxamuud aba nala joogo inkastoo oo bug iska yahay asigaan weydiinaynaa marka wuxuu qooshanaya hadda sheegaysid noo soo koobal madaxweyne xasan sheekh soo dhawaa or in yar baa layga soo dhex galay raalli ahaa marka wabal cadaalada ilaaliya waan ka soo horbamawliid ku soo mawliidow in yaraan dhamaysta grigor in yaraan dhamaysta marka soomaalidu waxay u baahan tahay lixdan sanaa lasoo jabay madax xanuunka lagu dhuftay ummaddii dhamays la qaribantay waxaynu noqonay badankoodu weliba haba kalo digriyo xumaadaane waxaan la suuraysan karay ninka reer soomaalilan dhalinyarada anigu dadka reer soomaaliland kusoo koray baana wax kusoo bartay welina jooga iyo inanka yaree koonfur ku dhashay
ee maalintii argagixisada afka duuban ay guriga ugu soo dhacayso maalintii askariga Ugandiska madawga qoriga RPG ga istaa ee uu hormarayo ee diyaarada cirka ee wadamada lacag kale iyo Yurubka iyo Ameerika dhuka ka soo doolay awooda ka duqaynaya mentalkiisu sidoo noqonaya dadka caafimaadka iyo bartay iyo aqoonta baa su'aasha loo dhaafay waxaan aaminsanahay waxaan imika dadkan la fahmi laaya adigu maxaad ku caawinaysaa dadkaas dhibaateysan oo Soomaalida dadkan dhibaateysan waxaan ku caawinayaa in runta la isugu sheego siyaasiinta beenta ku dhaqmaye ehanada ikraahida ka shaqeeyay la joojiyo muddo ku jirtay waxa maasanta Ibrahim ma maasanta markii waxay arrimahan laga hadlayo waa arrimo oo adag oo fiican ayaa la taabtaa mugta wax oo pre-memorized in ibadaysi iyo in iska dhicis baa soo taxdeenay oo mugta markii waa maasanta Kagame waxa rabaa inuu ku diiniyo intaan aan mawlid siinin waxa isku heysanahay hadaatay Ali Ridwan sababihii Tigray work u dhacday asiga wuxuu aaminsan yahay inay bad ahayd aniga waxa aaminsanahay inay siyaasad gaar ahaan doorashada ahayd what do you think Tigray ma bad amartay aniga ma ogeyn kulli intaan ku ogaa bad laan bay ahayd maadaama bad ku soo dilacday laakiin I don't think any bad. Wuxuu yiri in Eritrea dhul laga haysto loo celiyo oo looga beddesho access to the sea for Ethiopia waxa taa amal. I don't think that was the case. Agreement thing heshiiski Eritrea democratic Ethiopia khilaaf qodi hore berigi hore khilaaf hore tagnaa waxa ay u dhigtay ma la saraawiyo kaas waxayna I have 2021 key Algeris agreement ba jiray tan Ethiopia u dhaxayoo wax bad ku sameeyna mu ahayn dhulkaas ee baadmay meelahaas Ethiopia marka joogtay inay dalad ka baad qolayn qaxa jirtay inay qaramada madaxda ka socoto guddi kale waxa soo dhan waxa la yiri balasina uga heshiiska diiday inuu fuliyo dhulka waxa iska lahaa Eritrea loo xukumay kale anyway scope to do wuxuu ahaa isaysi siyaasadeed ayaa ka dhaxay ee mu ahayn not only doorasho bisana mu ahayn waxay dareemeen xukunka doorashadii waxba isku dhow jir isku dayaa noocaas ah jireeyo ayna way xukunka inay mar labaad soo laabtaan adigu baa way istaraatoor baa markii damaanad ee break out war noqday buu ahaa marka I don't think wax bal la xariira ma ahayn maba la gaarin baa wad noocaas oo xilli dawladdu ay agreement iyo waxaas ka shaba chance baa mahleeli from the day one la doortay ba khilaafkood uu bilow marka ka baadina atri marka xal loo waayo iska faruq ka baxay okay waxa ku jira Kagame ana arinta la leeyahay runmi ah Ethiopia and MOU way ka baxday laakiin publicly inay dhacdo ma rabto oo waa wadi dee laakiin privately and we can not tell how ka jira ne aanu hubka asmahay inay talaabatay kulli I don't think inay hadayba kalaabatay I hope the Somalia iyo Hassan Sheikh Soomaan oo hadda diiday inay meesha heshiis I don't think adiga kalaabatay inay qilaaf kusii jiri lahaa ee iska dhamaan lahaa tan qiyaasay banka ma hayo xaqta sanin ha waa ma santa muuli todo adiyad baan di salaamayaa Ramadaan kariim baan leeyahay een kulay wax kale ka hadimaayo aan fila Soomaaliya ama oo yogan ka hadlayaa iyo dadaha farmaajo iyo hawl ii taalama ah iyo Deni iyo Hassan Sheikh iyo hawl ii taalama ah okay een waxa jira Soomaalidu cirka danab kaaga soo dhax waa roob ka dhaweysay ilaama cirka danab kaaga soo dhaco marmar bay ilaan dadku roobaan lagu jaay haddana baaba ku dhacay macnihii waxa weeyaan way iska jecel yihiin MOU gii Ethiopia ka noqotay yacni waa maaweelo waxa kaloo Soomaalidu tiraahdaa dhigarkii onkad ku kiciyey waxa iyo waxaasi waa waraabo meel xasa iskaga jiro danab ku dhacay si aan si ahayn buu u dhaqaaqaa jihala aan buu ordaa jab iyo buur buu isu qaadaa cidiisiina cabaad buu u bedelayo lama garta si uu u socdo
معني وحويان ما ما هي قبي هو ما ما هو ما حق قبي عمي قبي قوان صوب ضايع دقيسو يعني ما هي هي واحد سكيك هي قد ولي ولي اللي ينترين قريه دبهم تينو ولي هذابة تلع برع وحيني أوكي مركا وحويان إيمي جوا كانوا دني موليد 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 ألو راليا يعني هديا الصومال اللي ما ذي كبح ذي ما ماهذو ذن وده وده ما ماهذو هذا أنا جايز كله إن ماضي يجوا يجي يسوعانته هي أنا جايز كله هي سمت يدي ما كنت على درة إني قبل دقي سوان كبحي هاي بالله عليك المركب وحويان تذكر سومالي الشيء أنا يا أي السودان يقاب كي واحد ليان يملها أي أبريت كيان إنتو بدأ وادي ذكي أنكوا تكوي عباد كي يو صعد كود ويس بدر وينو أركي نحتا وش هو دي بس بدر أوكي waxay laakiin garan laayeen waxa la odayba islaantii suurdo weynay dibadeedna markaas marka magribkii xoolaha soo xireeyo islaantu hurdu soo xireen jiray xoolaha marka caruurta kala dhistirtay baa islaantu na afar tabeenno meelaha iska toos jirto aanihi geel iyo aanihi ariga iyo kuwi loodo wada dhanaanaaday bi soo kici jirtay baa dibadeedna markaas ay oran jirtay baa ee qaliba uu heen yaa hota xoolaha ma aanadan aan baad kalista marka islaantana ayila la oran jiray yadoo wuxuu ila la habeen habeenada kamid wuxuu ka aamusnaadaba maya ayilay intaad hurudo ayay aanuhu garoorin intaad hurudo ayay aanuhu garooran waxay fahmi laayeen gabayadi abdullahi sultan timi cade in 1961 august 1960 markuu soo dhaweynayay kii la oran jiray gabadha lagu soo dhaweynayay maxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu la wadawrad soo gashay maahina danteena laba diiday edda kadib dagadii xamar baara barbaradaas uu qaado ama caruur dadkeedu duqeydii baarlamaanka labada nimankii karal daaqad ka saaray durshadaan oo hayna war maxay kala daaye isla lixdankii wuxuu tiri halkan dawlad soo korodha iyo darajo eegayay haduun baa sidii buu duqeyda haloo rogey ninan dawlad ba xamar fadhida tabareed buuxa iyo dagaalka iyo weydii ciilku maalintay ibraahimay bay wali fahmileen nagu soo tagayeen wali hataa waxa isleeyeen waa gobol Soomaaliya kamid ah okay yaani waxa weyn ayra 1960 ba qabay ga tiri 190 adab dibba daarkii fiida billahi xaleek 1960 may adiga laftaada tv ka ahay de wana noosheek maamra tun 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 ana ku sheegay tuun markii la yimid markii Julaay la yimid ayaa waqtigii ugu horeeyay ee aadan cada soo diray wuxuu soo diray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buu soo diray dibadeedna markaas markii gabiley dhaafeen Cabdullaahi Sultan tiin haddana wuxuu la socday Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaalo uu soo xaroday markaa Cami oo Cami ku jooga dadkii markii xeeligaaftay isugu yimaadeen ee la dhacay ee maqaxiyihii shaah iyo meelaha isugu yimaadeen Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal iyo wixii la socday dadkiisa Soomaaliland oo dhacay shaah halkaa ka cabeen ayuu Cabdullaahi Sultan ku cadana ka soo caro kaasa wuxuu yimid gabi yimid waa markaan oo may horta horta yahay horta ana ku dhameeyay igu soo dhaay point baa raadinaya waxa rabaa inaan helo waa Julaay bay halka soo tageen tuun halkaan la isku haystaa marka one month waxa lagu sameyn karay xagga u degdegaysay adigu ee laba bilood uu dawladdu dhisay aadan cade ayuu yahay Cabdirasaaq Xaaji war markii la isku yimi baan ku yiri Julaay feeras Julaay ba dhaafo August tag baan ku yiri August baa la marayaa ayuu aadan cade aadan Cabdirasaaq Xaaji Xuseenow dadkii inoo yimid way cabanayaane waa kuwa suuqa fadhiye bal orodo wafti u baxo Soomaar markaas Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Soomaari erikaabo burco laas aanood halkan abuur markuu ku socday boorame waxa bar saab ahaa markaa Cabdiraxmaan Tuur Allaah yarahma iyo gobolkan marood sheekh ka ahaa geysa ka ahaa markaa bar saab ilaa loo yaadana waxay ahaan jirtay markaa waqooyi galbeed bay ahaan jirtay gobolka Hargeysa xukuumi jiray markuu gabiley marayo markaa mawlido markuu marka
دكاد بربراء دكاد حمار مركا من نوتي لما كو قبي قاتر سلطاتي معادة أظن مركا مركو بورنا مركا خير قبيلي وسوق إياك هربير كسيتكي تبدأ دم مركا سوى عبد الله السلطان قبي إياه عبد الرحمن تورنا وخور سعودا الله يرحمه دم مركا سوى وحولي هاي ومركا صوتك سيتار كتك صوت وشي مقاد يعني مقدش مركا صوتك سيتار إلا ما انطلبه مع الموضوع سومالي لان سومري يبي هربير تاقنايين إلا ما انت دركم تياد مقلسة وحمر دابد وكاسو وكادان كاكو هاي صحة كمي فردها لقوقو دبال دقي يضاقب ما يعونينه ولي وكادات كينا سيدو تاقن وحانو كلين هادبا وحانو كلين هاي وردولة صوق شي ميه وقوغس 1960 وفتيجي وجوهر ريي أو هذا عدد أصدره في الصومالي لام بروتكتر إن ما كي ما كده قلدمي وفت the first delegation كيما دوية ومرك عبد الرزاق حبيب حسين سكوبري أو نتوركين إنه قصة ما يستوي دوني أو قبل هذا إياه برا صابد إياه وحوري عيانه تبدأ إنها غير كسر لقى صعدا عبد الله السودان وأغسط إيميجان كوع لني وأغسط 1960 عبد الله السودان كان حوليه ودولة صوغة شيء ما إهن إذا تهنا لبدي دي إبر برداتك وحقا دو دونياني كلها حن هم عالو لدتك دكدي حمر بالي ودقي دي برلمان كهي لبداك لدايو يانا طيما الآن فقي كرال داقتك سارية دوشيدان وحين وحن بكهني بانو حتى إيك أغس بالا عباني يا عمي عبش صعطة عمي ولي هدا باني فهمين تبي تمرك وحوين هدا وحترين إياه هذا الحلقة هذا روت مالي ديس أنا أقول أنا شو بيجي مالي ديس السؤال بقول موليدا وهلو سؤال وهلو سؤال موليدا أنا واحد جلالة 1960 يوم أوكي وياي إسلام مركز هذا عبد الله السودان وحول ياي ورهل كان دولة وين لحدن كيقول هل كان دولة سو كرلية درجة إيه جاي خذون بسيدي بودو قيد هالور رجيه ونين عند دولة با حمر فريدة هود بعدك واحد كرول ياي هذانا ورد الشعب الله يسكت درع فوق عشيله مروايات با علن كي سو روحناكم هذا علن كي أنقاضي سو روحناكم مروايات با علن كي عمي سو روح وين لحدن كي وكوبي لحدن كي ومركز هوب كقاضي يعني من كي مركز الآن وحي لراتيفاي كرين لغو هي صفيقه ده لغا دغاي هذا ده ديدن بليين كو واسا لغا دغاي تاسي هدا بك كاري وحي فهمي لاي وحي ما كا دعي عيلكي اي ويي اي عيلكي ددك حبسيده لغو غري 20 20 كسر لوغو جيريا كا هيبت بدنا محمد حاجي برامع قال يا كا هيبت بدنا رقيم حوها اي لغو ليني وحي غرين لاين سوغانتي اي روايته اي وحي لغو دوريي بي ولي هدا فهمي لاي waxay garan laayeen xasuuqiyadii dacay waxay garan laayeen markii suugaantii teeleydi siinleydi baaleydi ruwaayadii loo bedelay xasaas 1981 qoriga degta la saaray bay wali fahmi laayeen waxay garan laayeen markii muxuu hadal soo galay dalkeed muxuu odaygii laga takhalusay waxay wali garan laayeen goosashadii waxay garan laayeen dastuurkii wali hadda way soo riyoonayaan amiya حتى ويصوري ونيهن anyway وحوي وحوي هدراوي هقل يقو قنيني كسيهرت كيسة كهاري أكتيسة أيها كهاجاكسن هقل يقو قنينو مصيغو عوي ديبو قنو قشديسة كسعو إسكاقتك با كهاجاكسن وحوي لقارية إنا نو لبيتشو إسكاكين ببينيو لبيتشو دو أبهاشن حولها كشي حيوان كد عيان كرسو ما دارك شيلين تو اخره ايو الله الله يا وحي لغاريه ان انو دبي شوي اسك كين دي باينيو ان انو دمانا اسكو خايا دي ناتال ايذر وان اوف ذا تو ان انو انغو دمانو او موليدو ركتم قبل سو تريساي وا ودا يا دك كلام غبيان بيا ايغولا ادر مي وي غبيان هورتي سوق دي هلك ما وحا كهدليا وي غلط كي دعي بان كهدليا هورتي غلط بان كهدليا اوكي تاسي واتا yaan gub ma ma wuxuu gaaray mid kale wa digta markii hargeysa dagaalku ka qarqay
ديكتن عاد مقلي ساد على ذا هرقيسية ما حيس ذا هالكن يهالكن ما هي إلا دولو إلا دولويا إلا دولوي شخص ماني وين شخص anyway أنا قصو كوي هذا الكن كلي وحون عاوردن وانودي لها بالحقيقة لكن وحويا على انت ظهورتي عنه قررنا هداد لحنا كي وحيد شريف فهمي لا ضاي أسيد كوبي لحنا كي انقلاب كي سراكي شريف فهمي لا ضاي أسيد سوغان تي دي لي دي بألي دي سين لي دي اللي اسكو تريني فريمه تسعدي فهمي لا ضاي أسيد حلقن كي فسارك لو بدلي فهمي لا ضاي قوصة شدي فهمي لا ضاي يدبال دقا سومال لما نكو عسون دون عقونسي قد مكاسون عقونسي نوي هاي ستاير راتيفكيشن حمر هينو إيمي كانوا وحنا وديارون هول السوقية عقون سجى كبعدي كرسي يونايتد نيشن كيالا عقيس ويمان يا عمي ليجال ستاتيكس ماله ما ضلحين and territorial integrity ما ضلحين ما ضلحين ماشان كرسي يم يم باكوتني إسكبا أنا هذا رما يورث ما يير ديسان بالله عليكم ما يير ديسان يرين ديسان بهاي المركب وحوي ين كرسي قاسنا automatically ولا قد عوية ما لنت حسوك ما لنت حسوك ما لنت حسوك ما لنت حسوك منتفيديا كونفرشن ما ميدان بوحيبا ما بكي إتوبيا حديد المدحي ميدان لهاي كان ميدان لهاي ترستيشي بالله إذن إمي قدن يو أنو مبار ماشا ما مولي دونتا وصيدي او اكت هايوية بالحقيقة حتى هدو حسن شيخ محمود كاي يو كجرو قولنا يدب قرار حسن هذا يوناني نيشي كما ما مشا افريكا ما مشا كسو افريكا وابد يكد ميلو البشر عبايا الله ميلو البشر عبايا الله موليد موليد هذا الرالي ارتو موكوم حسن تا سوغان تا ان هذا الكاقي 90% سوغاني اهد ان لكن فيري and Somalia manto alla waxa la dhigi kara waa waxay ku jirtaa UN iyo World Bank trusteeship iyo Turkish protector at the same time why and Somaliland waa wadan madax banaan way laakiin June this year 2024 United Nations Security Council ka ay kursi ku yeelan doonta ay kamid noqon doonta and shani tobanka shani tobanka wadanka Soomaaliga bartay shani tobanka oo security council ka Soomaali calanka blue ba lagu dhaxarki doona ayadoo Turkish protectorate ah hadana World Bank UN trusteeship ah ka waran soo taa masiibo ma hayo laftirkeed ka dhimaayaa daro bilhaqiiqa hadalka keenay ku sii fogaadana dooli maayo waxaanan idin hadlayaa waa yaani wax weyn khayr الكلام ما قل ودل الرسول كان بولا بوينتس والله يا دنيا بولا بوينتس والله الله سبحانه قاليه وحا عن دين شيء يودم يدور بوا موضوع ده نوفيسات كيس عمي وبهن ومواضيع وين وحا دين شيء ولي بك conclusion شوية كل سجاسي ما all you أنت عقلت بس كهله صار وكل سجاسي you أنت all إنه هرجيت إيمان يا عمي all is كهارين idin kana waxa la idin doonay durad tartiib shirki ya soo qaaday kursiga mu na movie company ma hayr gareen bay low bu ku imanaya kursiga bay low because waxa weeyaan illegal status ki Soomaaliland baa lagu tagay waxay ku tagaan may haynin way faramadaayeen UN trusteeship bay hayeen wadan xurriyad siiyay mu jirin Soomaaliland waxeedi ammi gacantay ku haysataa ما هو حمل له تونتوريو وحمانته ده هو حس كثير بوليت بوليت أكل قربحنا وحيا الله بضم بسود كثير ما فيري فيري شو هي وحير and June وحنا وحكلمن لو بلو ذا كلمن and هذه أركتيت was سفير كصومالي UN over the Asigo Security Council over the or Ukraine يكهل يغزة يكهل oo wuluu waa hal bil gudahayd because bil kasto wadanka hal bil loo ogol yahay in madaxweynaha security council ka noqdaan hadii aku aragtid ka waran muhaalada warninka kursiga inii buu hayaasoo cilmi baa leedahay oo baa su'aasha ay ugu cali maan fahmin adaray ugu yar arfa leh oo bil aleek waxaan ku dhahay June 2024 this year codbixin baa dhici doonto oo doorasho oo security council ka 10 ka wadan oo wareegtada ah and adunka dambu ka dhahay amugta marka codbixin baa dhici doonto oo afrika wadan afrika hal kursi u banaan halkaas kursiga Soomaaliya loo daayay this year oo cid la tartamaysa male
مركا ودرجتنا سوكتي سوك فورماليتي وين نغدونتا مركا جانوري 2025 بش مالك كوتا هاي وحركة دونتا نوضن كنا كوشيغي سي ترستي شيبو اي يو حرنا ما قادن يو تركش بروتكتر دو اي ايغو تو يو انترست يو ان سيكوريتي كونسل كفاليبا مالي وحنا حد كهر اللي سيودن لغو جانقوني مدحوين ايغو اوه دائر خلب كورن ما حالي دونتا مركا اوكي ادر اوكي اوه يو ان سؤال في عنا در سؤال في عنا بالحقيقة وحالا اللي ننكا اندوليه دربا حدا بديت بوكا بدا بالي مركا دربا حد كود عضو ayuu indhooluhu ka badaaya inta hore ma arkay ebal dirbaxada ku soo socota cami marka waxa weeyeen wali siyaad barra xukumeeyay Cabdirashiid ba xukumeeyo waxa xukumeeyay Aadan Cadda xukumeeyay iyo Antaras iyo mar iyo sanad ku fariisatay aniga wali way isugu kaaymin cami ya wali ku tar wixii hore taa laakiin waxa weeyey adday cognition kayaga aanu holna wadi goobada kaarka soo biyana way ku dhufanaysaa at the time aanu inta helno waxno hareeyo kalama yaala cami waxa weey kursiga United Nations ka legal status ka yigi iyo sharciyada yadi lagu tagay cami waa inaanu ka daba tagna horta mowlid wasku dheeraane laakiin may wasku dheeraane maya kursiga la sheegisa moqta kaba soo qaad Soomaaliland oo wala qonsaday United Nations ku biirtay moqta kursiga kale adey lagu siira kii Soomaali lagu lagaba soo qaaday moqta maya kana anaga kaasa xaqayagi ku gubiye xamid oo Soomaaliland diwada noqoto oo dadka noqoto kursiga Soomaaliland raab baleena mid kale aad muusiyo diide nimankani way banaan koodi fariidsan nimankani way inay waxa Xasan Sheekh imigay maqlay Xasan Sheekh waxba kuuma yalan meshe wax allo wax ammi ku yalla hadoon ku salaamaya xaqiiqatan waan ku salaamaya حتى الشيخ محمود وانك سلامي وانك سلامي أذيت وانك سلامي وحوية بالحقيقة وانك سلامي سلام عليكم سؤال لا اسكت أنا كنت مايا سوق هذا سوق وحا أنكو شيخي حسنو وحا أنك هلو تاقري يا شيستي وقاكو سلامي مين باني كمتلو ما حسن ما نكري عم meel aad la maraysa el aad wax ku gaarsiinayaan orodkan faraha badan leeyahay qeyladan faraha badan la cami waru isagii buu halka baxay magida wax aad iyo aad baan idin salaamayaa ha waan madax ha madaxweyne Xasan Sheekh ana space ka saaray sawta kursiga cili baan daa u diiday marka waru waan ka hadder tolo isagoo u jawaabaya in hortoog salaam yahay Cali Samatar oo inaad adeebiga ragsi deegaanana waana isagoo u jawaabay inaan timuna ayuu yiri oo tiride meesha hawidaar u baa isku reeyay comfort ee anagu Soomaaliland tii deesa Soomaalida taxay nuqumay deetana wuxuu halkana habar jacliyo ee habar walu waqabtay madaxweynuhu horeeyay wuxuu ahaa Garxajis oo Cabdiraxmaan Tuur buuha hadii bidinkeedii leeyahay yeena ciqaal oo isaguna habara walaha maxaan ku dhahday daahir riyaaladka buudi isagu ahaa hadii bidinkeedii leeyahay Samarona markaasi habar jacladii habar uu shidii baashu u dambeeyay inuu naadaro wuxuu waa 6 sano de waqtiguna ma urdeen oo ay tan joognaba in yar bay ahayd inta kalena waa iskeeman doonta hadii ay biidankeedii leeyahay laakiin su'aalo wax kugu filan Hargeysa caasimadda ninka ugu codka batay
ilaahay baan ku dhashay ishagiga Soomaalida maray ka dhacdo ninka ugu codka batay nin gabooyaa buu noqday beesha gabooyaa kusoo jeeda nin kale oo ka cod badnaa ma jirin waxa dhawaanka ugu codka badnaa Soomaaliland buu noqday marka taasi waxay ku tusaysaa dadku horta waa run oo dee meelay Soomaali joogtaba qabyaalad waa jiraysaa siyaara bahalka waa jiraya laakiin se doorashaba doorasho ka dambayso dadku hadii bidinka waxbay baranayaan dhalinyaradii ayaa soo gelaysa generation cusub baa soo gelaya marka horumarkaas uu iska imanaya midna waxaan niyow leeyahay si guud anugu dadka aan yacni dadka aan kasoo jeedo ayaan kula talinayaa oo ah urriyo Soomaali bayno eg Soomaali baynuna Soomaali midna ma dheerin Soomaali baynuna dad wada dhasha baynuna inaad Soomaali la eg mid baa jirta tusaale ahaan waxaa jira wadamada khaliijku waa carab weliba waa isku nasabiyad intaasoo wadan bay haddana kala yihiin baxrayn cumaan qatar sacuudi arabiya yemen intaasoo wadan bay kala dadku maamulka khasab ma eg waxaan waa maamul waa heshiis bulsho waa intii is afgarata israacaysa ward waxaa sagaal wiil baan la dhashay dee saddex baan isu wacan isu fahna kuwa kalena si kale isu fahmaan dadku se isu fahmaan unbay isu raacaan maada jirta waxaa jirta imika waxaan arkay dhalinyaro badan oo odhanaysa may Soomaaliland baan ahay kambaynu kala nahay imika mawduuc baa laga hadlayay saaxiibad mid baa jirtaSoomaaliland waa dalkaygii laakiin nasabiyadaydu waa Soomaali eeg nasibiyadaydu waa Soomaali laakiinse dalkaygu waa Soomaaliland taas waa taa midkan ush imika hadirto mawlid baa hadlay mawlid wuxuu yidhi haddii bidinkeeda leeyahay ee Suugaan buu ka hadlay dee Suugaan yaan gabyin Soomaali galbeed yaa ka gabaya badan yaa ka Suugaan badan Soomaali galbeed meenay gabyin iyo kuba haddii bidinkeeda leeyahay miyaa lagu gabyin gobolada Puntland oo dad gabya joogin meenay Koonfur joogin nimbateednu isuu doona hoo gabyo hal kale lahjad wanaag wuxuu yidhi kasoo wuxuu yidhi dalba maydaan ahayn waa been Soomaaliya loo hor ballan qaaday iyo Soomaaliland Soomaaliya iyo Soomaaliland Ingiriiska Soomaaliland wuxuu doonayaa inuu aqoonsado 63 inuu xornimada siiyo siiyo 1963 ayuu doonayay markii hore Soomaaliya loo hor ballan qaaday oo la yidhi 10 sano trusteeship gal 10 ka sano maalintii dhamaato ay tahay 1 July ayaa lagu siinayaa aqoonsiga gobonimada kadib Soomaaliland markay tiri waxaan ku biireynaa khasab Ingiriis oo nagu sii xorriyadeeda Soomaaliyan ku biireynaa ayuu Ingiriisku soo dedejiyey haddaba muxuu ugu horreysiyey sidee bay ku dhacday inuu ka horreysiyo wuxuu ugu horreysiyey wuxuu diidanaa inuu isagu yacni iyagoo laba dal oo madax bannaana inay galaan nishta unionka ayuu usoo dedejiyey hadda dowladnimada labadii sano u dambeeyey ayuu administrationka beriy halka 11 sano lasoo beriy yani Soomaaliya way lahayd boundary waa loo sameeyey xatalyaan ugu sameeyey laakiin Ethiopiana may ogolaan Soomaaliyana may ogolaan eg Soomaaliyana waxay sheegeenaysa Ethiopia gudaheeda Ethiopiana way diidiidna bilcags sidaasaan heshiis looga gelin xuduudkii laakiin talyaanigu xuduud uu jaxa halka kan Soomaaliland laysla ogolaaday international saa ku noqday marka yani waxyaaba khiyaaliga eg taada sheego Soomaaliland taada sheego arrimahaaga sheego laakiinse khiyaalitiga iyo runta jirta iyo waaqica jira ha ka tegin